dhalinyaro lama dhihi karo aabe xitaa lama dhihi karo awowaa lagu tilmaami karaa sheekadiisa marka intaanu gudaha usii gelin waxaa rabaa inaan dib kuu xasuusiyo bil iyo labo bil ka hor dhalinyarada warka ugu badnaa ay baahiyaan waxay noqotay iyagoo sawiro kasoo qaaday shaax iyo si lamida rooti iyagoo isku cunaaya heer madaxweynaha dalka masaajidka madaxtooyada uu ka istaago ka hadlo xaaladda waddanka iyo abaarta iyo gaajada iyo shaxaadka dhalinyarada uu ka hadla ayay gaartay laakiin warkaas waa la hilmaamay dabcan waa sax markaan arkay 80 jir shaafta u kacaaya ari hooyooyin soomaaliyeed ay leeyihiin ayaan dib u xasuustay anigana sheekadaa muuqaalka odaygan marka intaanu gudaha usii gelin haddaad aragtay 80 jir shaafta u kacaaya ari doonaya inuu iska gato hooyooyin islaameedna ka shaafteeyo qarin ma laha marka muuqaalka qabo qaybta hoose commentiga horta marka hore aragtaada igula wadaag lana sii wadaag saaxiibadaada kale ninkan odayga ah waayeelka ah saakay subaxnimo hore waxaa lagu qabtay degmada dharkeenley ee gobolka banaadir ilaa in ka badan 80 ari oo hooyooyin soomaaliyeed oo degan degmada dharkeenley ay leeyihiin ayuu isku leexsaday waa u qaatay isagoo iska qumsanayo iska wato waa la qabtay dadkii deegaankaa qabtay muuqaalkaa marka laga duubayo isagoo kuma farxaayo waa uu ka xun yahay laakiin haddana waxba kama qaban karo waa la duubay hay-adaha amniga booliiska degmada la wacay waa la waday waxaa la geeyey gudaha saldhigu ku yaallo degmada dharkeenley ee gobolka banaadir haddii marka awowayaashii ay bilaabeen inay shaafto kacaan dhalinyaradii soomaaliyeed iyo raggii dhexdhexaadka aabayaasha xitaa ahaa iyagu maxaa laga filan karaa haddaad aragtay maalin ka hor gabar dhalinyaro ah mobeelka inta qabatay inta gishanayso haddaad aragtay wiil dhalinyaro ah haddaad aragtay nin amaamad wato oo kitaabo la xurmeeyo bacriminta i v f waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan alla ayaa bixiye iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta marwa fertility center muqdisho taleex wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqdo suuqa bakaaraha ka shaafteenaayo maantana waxaan ku tusaa oday waayeela oo koox ariya intuu isku leexsaday iska qaatayba waa sheekooyinka mudan in la gaarsiiyo bulshada haddii abaarta nuucana dalka ay ka dhalatayna waa mid u baahan madaxda in la gaarsiiyo wax laga qabto muuqaalkan qabo la wadaag saaxiibadaada kale bismillaahi raxmaan raxiim akhyaarey waxaan maanta joogaa muqdisho specialist hospital waxaan u imid inaan idinkugu bishaareeyo in 10 Oktoobar bisha soo socoto inay imaanayaan dhakhaatiirtii ajaaniibta ahayd siiba kuwii hindiga ahaa ee ku dheereeyey qalliimada iyo farsamada iyo hagaajinta jilbaha iyo sinaha muqdisho specialist hospital waxa uu hore ugu guuleystay ilaa iyo 25 kiis oo aad ka heli kartaan magaalada muqdisho ayagoo lugahooda ku socda haddaba isdiiwaangelinta waa ay socotaa kasoo gaara insha allah waad ku caafimaadi doontaa